aynu ka horeyna jabka ugu weyn ee ay dowladda Kenya kala kulmi doonta haday ciidamadeeda kala baxdo Soomaaliya ayaa la shaaciyay. Dowladda Kenya ayaa si rasmi ah u bilowday horudhaca wadahadallo ay ku rabto inay kula baxdo ciidamadeeda ka jooga Soomaaliya ee qaybta ka ah howlgalka Midowga Afrika ee gudaha Soomaaliya u jooga arrimaha nabad ilaalinta. Wargeyska lagu magacaabo Kufri Station ee inta badan baahiya falanqeeyana arrimahaas ayaa qoray warbixin uu ku muujinayo jabka dowladda Kenya ka soo gaari kara hadday ciidamadeeda kala baxdo Soomaaliya, iyo sidoo kaleete waxyaabaha ay kala kulmi doonto in ciidamadeeda ay dib ugu celiso dalkeeda. Warbixinta ayaa lagu sheegay in dowladda Kenya jabka ugu weyn kala kulmi doonto hadday ciidamadeeda kala baxdo Soomaaliya, taas oo ay la kulmi doonto awooddii ciidan iyo sidoo kale midii diblomaasiyadeed ee bariga qaaradda ah, gaar ahaan midda gobolka Geeska Afrika inay lumin doonto. Qorshaha bixitaanka ciidamada Kenya waa fursad weyn oo u noqon doonta ciidamada Itoobiya ee ay ka wada tirsan yihiin howlgalka Midowga Afrika ee nabad ilaalinta, iyadoo la saadaalinayo in Itoobiya ay saameyn weyn ku yeelan doonto gudaha Soomaaliya. Xoogeysiga Itoobiya gudaha Soomaaliya waxay gogol xaar u noqonaysaa bixitaanka ciidamada Kenya, waxayna horseedi kartaa awoodda ay dowladda farmaajo ku sii joogayso talada dalka, isla markaasna ciidamada Itoobiya u adeegsan doonto mucaaradka iyo warbaahinta ka soo horjeeda siyaasadeed, sida lagu xusay warbixinta wargeyska. Dhinaca kaletana, warbixinta wargeyska ayaa lagu sheegay in ciidamada Kenya ay guulo waaweyn ka gaareen baajinta weerarada qorshaysan, iyadoo hadda ay muuqato inuu gabaabis weyn uu ka jiro hadafka koowaad ee nabad sugidda, walow ay Al-Shabaab ka qabsadeen deegaano dhowra. Ciidamada Kenya ayaa sanadkii 2011 gudaha u soo galay Soomaaliya, waxayna ku guuleysteen inay lumiyaan awoodda Al-Shabaab ee magaalooyin waaweyn ee dalka, iyagoo qayb weyn ka qaatay howlgalkii cuslaa ee gacanta argagixisada looga saaray magaalada Kismaayo oo hadda xarunku meelgaar u ah maamulka Jubbaland. Qorshaha ay dowladda Kenya ku doonaysan ciidamadeeda ay kala baxdo Soomaaliya ayaa ku soo kordhayso nacaybka ay bulshada Soomaaliyeed u hayaan, oo sare u kacay isla markaasna sii xoogaysay xifaaltanka kala dhexeeya Itoobiya oo ay saaxiibba dhow la yihiin madaxweynaha talada haya, iyo sidoo kaleete sida dowladda Kenya looga saameyn bantay gudaha Soomaaliya marka loo eego xiriirka Itoobiya kala dhexeeya madaxda dowladda Soomaaliya. Sidoo kaleete waxaa qorshahaasi uu ku soo aadayaa xilli ay dowladda Kenya wajahayso weerarro kaga imaanaya Al-Shabaab, iyadoo wargeysku sheegay in ka bixitaanka Soomaaliya ay badbaado u noqonayso nolosha bulshada iyo kheyraadka dalka Kenya. Siduu hadalka u dhigay, waxaa la filayaa inay dalka gebi ahaanba ka baxaan ciidamada dalka Kenya sanadka soo socda ee 2021 haddaysan wax iska bedelin qorshaha ay ciidamadu uga hawlgalay gudaha Soomaaliya, isla markaasna dowladda Kenya iminka qorsheheedu uu yahay in ciidamadeeda ay guud ahaanba faaruujiyaan Soomaaliya marka la gaaro 2021. Dowladda Kenya ayaa waxaa dowladda Soomaaliya kala dhexeeya khilaaf weyn, kaas oo ah mid siyaasadeed iyo sidoo kale mid la ysku haysto arrimaha badda ee Soomaaliya horey u lahayd balse Kenya ay ku qabsatay, taasoo maxkamadda caalamiga ICJ iminka hortaala lana filayo inay go'aan ka gaarto, iyadoo dowladda Soomaaliyana dhowr jeer ku eedeysa Kenya inay faragelin qaawan ku hayso dhulka Soomaaliyeed, isla markaasna ay ku dhex milanta siyaasadda gudaha dowladda Soomaaliya, kuna eedeysa inay garab siinayso maamulka Jubbaland oo aysan dowladda Soomaaliya aqoonsanayn madaxweyneheeda.